dowladda federaalka soomaaliya ayaa shaacisay in guddi xaqiiq raadin ay u diraysay magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan xilli ay shalay garoonka magaaladaasi diyaaraday ku burburtay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya ayaa hogaaminaya wafdigaasi oo baadhitaan dheer ku samayn doona sababta ka dambeysay burburka diyaaraddaasi oo ay nooca xamuulka qaado sida gargaar bilaadanimo. Wasiir Omar iyo wafdigiisa ayaa ka degi doona magaalada Beledweyne iyagoo kulan la qaadan doona mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti howlgalka ka ah AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne. Guddigan waxay baadhitaan dheer ku samayn doonaan sida ay ku burburtay diyaaraddaas iyo sababta rasmiga ah horseeday inay diyaaraddu gubato. Wafdigan xaqiiqa raadinta ee tagaya Beledweyne ayaa ku soo aaday xilli ay soo baxayseen in diyaaradda burburkeeda uu sabab u ahaa dameerkaasi oo soo galay dhabbaha diyaaraduhu ku ordaan. Maareeyaha guud ee diyaaraddaasi ayaa warbaahinta u sheegay in burburka diyaaraddu timid kadib markii si lama filaana dameer u soo galay dhabbaha diyaaradda xilli ay doonaysay inay diyaaraddu soo degto. Hibaadan Ciise, Sahan TV. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiir taleefannada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.